waxa weeye korontada ilaa korto waa ta haddii anagu aanu joogno mar uu iimaan karo wuxuu kaloo yiri waxaan qabsanayaa meesha la yiraahdo laas caano daadar waxaan maleynayaa hadalka waa ku riyootay darunkaaba ahan laas caano iyadoo aysan joogin ciidamada ku hareereysan oo buuraha waxa weeye afarta koona ka ah ciidamada degan oo daarood iyagu aysan joogin baa waxaa kaa saaray shacab kacay oo gadooday waxa weeye adoo lagu eryayay baa buuraha lagaa saaray bariiqahaagii baan ku ihi haddeer baan ku ihi weli waa muuqdaaneen marka maanta sida aad ku qabsanaysa sidee tahay waa riya hadalkaas mid kalaan kuu sheegayaa hartinimada aad sheeganayso dee adeer horta ficilkeed kaama muuqdo adiga iyana cambaashaha kula socda iyo kuwa waxa weeye aad khaladeenba dee anugu waxaan bisa oran karaa dad macnaha loo jawaabi karo ama hadal lagu khasaarin karo maba ahaba muse juudaan baa idin sixirday marka waxa weeye qaabka haddeer aad ku jirtaanina waa midaa kusoo afjarmaysaan siday ugu dhaqsaha badan tahay waa midaa kusoo afjarmaysaan masiirkiina dambena aan waxa weeye wax macnaha waxa weeye raada aan kulahayn waxaa la yihi 20 jirka geedkaa beerato baa 60 jirka harsataa war maanta nin dadkiisii iyo dalkiisiiba baan ku yihi waxa weeye weeraraya isagu oo gubaya oo dab ku shidaya bili muxuu la sii imaanayaa waa waxba mid kalaan kuu sheegayaa waxaa tiri dowladda qaranku shaqadeedii waa haysataa waddankuna waa nabadgelayo waddanka dabka ah ka shideen baa ka shideen weli insha allahuna waa dami doonaa adiga iyo kuwa waxa weeye kula caqligaaba goortii laga xoreeyo gobolku waxa weeye nadiif noqdo waa dami doonaa dabka ka shidan dalka ka shidan oo idinku shalaca ka shideen nabadgelyuna kusoo noqon doonaa waxaa tiri waxa weeye dadakan gadoodaayo oo qeylinaayo oo waa dad sii reer soomaalilan oo shalay wax nagu darsaday shalay haddaan wax nagu darsanay baan kuri maanta aanu idinka soo cadna waayo dad wax nagu darsan karaa maa dadkii wax nagu darsan karo baa wax lala wadan karaa oo wax lala waxa weye fahmi karaa laakiin waxaa noo muuqatay maantay soomaalilan shalay hadday waxa weeye wax laysku darsaday ahayd maanta inaysan naba waxa weeye anfici karin shacabkii joogay ka gadoodeen dadkoodii madax duub lagu laayay dalkoodii la sheeganayo haddee waxaa soo dhaweyd dhulbahanta inta haddana annagaalee baa ka soo dhaweyd muuse bixi marka ma aqbali karno taana waxa weeye gobollada sool iyo sanaag iyo cayn waa la xoraynayaa sida ugu dhaqsaha badan baana loo xoraynayaa intaa markii aan ka soo gudbo waxa weeye annaga xaggeena la geynayaa baa tiri dee aadeer waxa weeye jamhuuriyaddu waa iska xumaanaysaa nin xunoo laalush qaataa oo dee nin ku daba nool baa tahay haddeer markii jamhuuriyaddu iska xumaatana waxaad raacaysaa geela boqor buur madow oo daaqaaya meesha la yaa dalyo iyo baadi qariye iyadaa isagaa lagu raacinayaa baan ku yidhi adiga iyo waxa weeye inta kula socotaba waayo hartina uma baahna isaaqna uma baahna nin walaalihii iyo dimaashiyaashiisi iyo hooyooyinkiisi iyo caruurihii iyo dadkuu shalay xilka u qaaday oo shaatiga u gashaday oo yidhi dowlad baana dee maanta ishii ka madaxa kala dhacay dee aadeer cidna ma anfaco waxa weye reer soomaalilana waxaa leeyaa iska ilaaliya waxa weeye kuwii ula dhashay oo waxa weeye dee ma aqaanu waxa weye midaa waxbaa si ahaaye kuwii ula dhashay buu soo gubay dee idinkana idin anfici maayo iska ilaaliya intaa markii aan ka soo gudbo waxa weeye gobollada s c waxa weye waa la xoraynayaa waxa weye meel fiican baa xaaladiisu maraysaa muuse juudaan iyo inta uu watana maalin dhow waa isbaranaynaa maalin dhow siday ugu dhaqsaha badan tahay waa isbaranaynaa waa xoraynaynaa ilaa aanu geyno baan kuri 20-gaatama aanu dhaafino ka soo hari mayno aad iyo aad baa u salaaman tihiin meel kastoo aad joogtaan waa anigoo ah Cali Cismaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan kaloo ku darayaa oday aabaa oo waxa weeye de nin waayeela baa hadlaaya oo maalinood wuxuu leeyahay wiilkaygii inaa cambaashaha waxa weeye khalday oo wata hubkaygiina waxa weeye difaaca kana ku sugan yahay annaga waxa weeye difaaca kanaan joogaa waa ka waxaan leeyahay adirkaas wiilkaagi maaha annagaa wiilashaadiya maanta inta laas caano iyo inta ku hareeraysan xoraynaysa kuwaasaa wiilashaadiya kuna anfacaaya kaasu ku anfici maayo waxa weeye umala leecsina hanqaraaclagu ma dhutiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu